wuxuu ahaa markii horeysay waxa la isugu yimid magaalo la yidhaahdo Kulaal oo ka tirsan degmada Xudun. Halkaa ayuu si araggiisii koowaad ka dhacay, si fiican ayaa la isugu fahmay. Heshiiskan ka dhacay dhowaan Awrboogays, heshiiska weyn ahaa ee siyaasiga ahaa, isagu muxuu daaranaa? Waxyaali laysku afkartay toddoba qodob uu waaweynaa, intaan ka xasuusnahay dastuurka in la furaayo koobay ka ahayd, in loo siman yahay awood qaybsiga dalka, saamiga qaybsiga dalka ka mid bay ahayd. Xudun waxaa hadda ka dhacay doorashadii ugu horeysay, waxaad ahayd guddoomiyihii kambeynka ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Hadda in dadkii ay u bislaadeen siyaasadda kula tahay oo Soomaaliland ay isku soo yar dhawaatay oo sidii hore la isaga dhow yahay. Dabaylaha waa la kala gartaayo. Dee doorashadii sidii ay u dhacday baan aad iyo aad u xasuusanahay. Dabayl caafimaad oo cid kastoo xasuusani aad iyo aad tawiyeed ugu bedelan yahay buu ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij cusub aanu ugu magacdarnay wareysiga siyaasiga. Iibafurka barnaamijkeennana waxaa marti noogu ah Maxamed Cali Ducaale Curtin oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda bariga Soomaaliland. Maxamed waxa uu hore u soo ahaa guddoomiyaha kambeynka xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee degmada Xudun.